oo kulanay magaalada Beledweyne ku yeesheen ururka nadaafada gobolka Hiiraan ayaa waxa ay ku sheegeen in ay soo wajahday amaba ay la kulmeen boo ay haysto dhibaato xagga nolosha maxamed khadar oo Beledweyne looga soo waramay ayaa faahfaahinaya kulankan ay maanta isugu yimaadeen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ururka naafada gobolka Hiiraan ayaa waxa ay kaga hadleen dhibaatooyinka nololeed ee haysta naafada gobolka Hiiraan waxana ay sheegeen in aysan hay'adaha kaalmo soo gaarsiin naafada gobolka Hiiraan xuquuqdooda la duudsiyo mararka qaarna dad aan curyaamin ahayn ay qaataan kaalmooyinka loo soo dhiibo iyagoona sheegay in taasi ay istahay waxaan loo dulqaadan karin maanta waad arkaysiin curyaaminta gobolka Hiiraan ayaa waxaa loo yimid in muxuu ahaay dhibaatada iyo dhibka inaan muslinka inaan tusno hay'adaha dowladda inaan tusno oo muxuu ahaay curyaamintan daryeel la'aanto iyo dhibka haysato inaad la arko oo laga fiirsado telefishinada oo intii wax loo tari karo oo muxuu ahaay ilaahay caadilka hay dadka nin curyaana iyo nin cagaq qabo iyo dadka kale yahay ninkii cagaq qabay curyaanta jeebkoodi ah muxuu ahaay gacmeysto hayo wixii curyaanta loo soo dhiibi dad oo cagaq qabo ayaa cunu hayo waxaan u baahanahay inaa curyaanta loo kaalmeeyo inaa il raxmad lagu dayo waa ururka naafada gobolka Hiiraan waad arkaysiin dad lagu la dad gacmala dad indhoola ah taageero mid dowlad iyo mid hay-adeed iyo mid shicib intaba ma haystaano hadduu alla yidhaahdana waxaan rajaynaynaa inaa ummaddaas il raxmad lagu dayo naafadaani muxuu adaarkuna wax daryeela ma haysato hay-adaha gobolka maamulka gobolka muxuu adaarkuna wixii alleyle ummaddaani wax u tari karo ganacsato ha noqoto waxba ha noqoto inay wax ku taraan ayaan horta codsi kanay waxaa intaas dheer mucaadalkuna ma jirto naafo laba xafiis ku kala nool ma jirto xafiisaha waa midkaa keli ah anigoo ku hadlaya magaca naafada maadaama in badan ayaan qatanahay ayaan rafaadsannahay sidaas darteed gobolka wax walba waa ka soo baxa caalamkana naafada waa laga garanay waa laga xusaa sidaas daraaddeed wax annaga na taxgeliya gobolka Hiiraan ka taxgeliya ma laha degmada Beledweyne khaasatan wax ka taxgeliya ma laha naafo guryaha ayay tuuran tahay ayagoo jajaban ayagoo nooc kale ah dad khaasatan ayaa iskaga takarafashto oo macnaha ku soo qaato magac naafo hase ahaatee aysan jirin magac naafo wax la soo gaarsiiyay aysan jirin kadib burburkii dowladda dhexe kadib naafada soomaaliyeed ma aysan helin xuquuqdii ay lahaayeen waxaana dhibaatooyin kala duwan ay ku haystaan gudaha dalka soomaaliya maxamed qadar cabdulle somali cable tv beledweyne